waxaad moodaaba inaanay waxbaba ka jirin oo cid hadalaysa maanta somaliland aduunyada kale ma jirto waayo inagaa xaggeeni ka gaabinay de sidii aynu dadaal u soo qaadi lahay smalld s maraad msoo nooto arinteeda de weli waa wadan degan y ye barigii somaliland sol dagaalo ha ka socdaan aadii noo naafeeyey khasaaro badani uu ka yimid labada dhinacba dhaaalihii keen maxaakuaibaat laakin hadana waxaad moodaa jamhuuriyadda somaliland ina weli degan tahay o xailoontaatas <muchas> waa wax aad yo aad u jelicsan oo in la ilaaliyaa oo dib loo nooleya weli somaliland de koleyba dabeecada iyo climateka iyo wadankaas khatarta <muchas> uu ku jiro xaga hawada <muchas> <muchas> waa wax aduunyadu ay ogtaay inabaa aad u ogeynlak dadyawa ogiroobk soo yaraanaya hawada kululaanaysa cuduro cusuban hore loo aqoon dhulka nabaad guuraya waxaasoo dhan magaalooyinka conjestidka noqday eegeys o e neetneesasay dhibaato tahay wao dhqarima somalland somaliland arimaa maanta horyaala eesanadka ina soo dhaafana ina tusay inay yihiin hadii aan si cusub loo gudagelin on wax looga qaban in khasaaro weynu inoo iman doono a ku oaaaowkadabemaaami waa wadajirkii somaliland nguwaxaan abaaeli arintaa inaan si wanaagsan loo fahamsanayn wadajirka somaliland iyo sida loo nooleynayo ee kor loogu soo qaadayo ee loo adkeynayo taasi waa kow arintaa sool ka dhacnay markhaati waxay ka tahay weli sida aan loo fahamsanayn waddanka wada jirkiisa iyo wadalahaashihiisa in dadaal cusub la geli arinta labaad waxa weeye dhaqaalaha dhaqaalihii oo aad u liita oo infletionkii amba sacrburorka au aad u culus yahay oo dadkii cirhiiri

waa la ducanayaa ya la sugayo oo soo jiitamay oo kalkal aan loo baahnayn keenay waxaa weeya arintii doorashooyinka doorashooyinka qaranka in la galo oo dee xisbiyadii iyo ururadii ay doorashooyinkaa galaan

soonsanadood iyo ahcyna ano iaya aoona ara akaasuaalo waaweyn baa yaalo oo ubaahan in dib loo gudagalo oo rayi cusub iyo talo cusub iyo dad cusuboo dhaqaajiya wadanku u banaanka soo joojiyo agaag rofer arinta doorashadasoo hadal qaaday oo dabcan ah mawduuc xiligan taagan somalilan gudaheedana aad loo hadal hayo adigu markaad eegto waxyaabaha soconaya muranada siyaasigaa oo idinka qudhinu de ururkaagiba uu kamid yahay <muchas> ururada doonaya in doorashadii <muchas> ay si u qabsoonto doorasho way qabsoomi kartaa anadan oo ocd haday qabsoomi waydo an waaa aba wadn inuu aainkasii weyn geli doono inlagu ala ago olagu kala dareeraa ay suurto geli karto waayo doorashooyinku waxay kamid yihiin hadaanay uguba horeyn arimaha xalaaleeya hogaanka arimaha xalaaleeya wadanka in la wada leeyahay arimaha xalaaleeya dadka hamadoodu mustaqbalka waxay ka doonayaan inay soo dhowaato doorashooyinku ciyaar ciyaar maha waa macnaha ugu weyn ee ku jira waddanku inuu dimoqraadi yahay waddanka la wada leeyahay qof walba

xisbiyada sida doorashooyinka loo kala saarayo oo ade inay sadex xisbio cusubi wadanka ka soo baxaan amba kuwii hore loo codeeyo iyagu aytartanka ku guuleystaan amba kuwa cusubi ay soo baxaan amba kuw isu baxan oo kuwii horeyo kuw kale saddexda xisbi ee wadanka siyaasadiisa gacanta ku qaban doona tobanka sannadood ee soo socda waa la sugaya waxaa la sugayaa doorashadii madaxtooyada <laughs> yeah, e, waqhtigii madaxweyne muuse biixi wuu soo dhammaaday e, intii loogu daray labadii sannadoodna way soo dhammaanayaan noobembar weyi ballanku marka de sidaa doorashooyinkii in hadii laysa saaray sidaa loo wada galo oo sadex yo tobankuba ay sidaa u wada galaan deena sadexda ugu sareeya ay noqdaan saddexda xisbi ee cusub ka ugu cod bataana u noqdo kii dowladda dhisayey sidaasay ku haboon tahay in arintaa taladeedii shaqadeediiyo nidaamkeygiin hore loo o hamyawailndguurtidu marmhadaso ay soo saarto wixii iyada ay la noqotay in dabadeeta baabuurku alk uka dhaqaaqo oodeena ummadii loo soo saaro wadada la marayiyo doorasooyinka goorta la gelay sida loo gelay waa hagaag waxaynu ku soo noqoneynaa arimaha badda cas iyo gacanka cadmeed oo somalilan laftarkeedu ay kamid tahay wadamada saameynta xoogan ay ku leedahay xiisadaa alkaimika ka taagan xuutiyiinto kale waa kuwii weerara ku qaaday maraakiib caalamka <laughs> halkaa maraysay oo kuwii maraakiibta caalamkuna <laughs> ay joojiyeen bal arimahasi dhaqaalaha somalilan waa lhadsaameyn xoogan bay ku keeni doonaan waktiga hada dhow ee soo socda bal arimahaasi rofeser markaad qiimayso maxaa ay saame kenhoreba way noo taabatoodee yemn hadday tahay meel aan degeneyn oo dagaal sokeeyo foolxuni uu ka socdo

Oh, oh, o so au meel fog so sii gaaro de waxa laga yaabaa butaaciisu hadana inun soo gaaro somalilandna soo gaaro e cadan dee deris baynu nahay aa kaliijkaa yarbaa inoo dhaxeeya taasi waa mid talabaadi waxa weye bada e, trafigga maraade maraakiibta maraysa ee dhaqaalihii adunyada isku xiasa aa mm -hmm. adaa isku xiaysa iyaguna e, haday khatar galaan dee dhibaato cusub bay keenaysaa oo innaga xoolahaynu dhoofinayn inla fahantelree somaliland dhaqaalaha ugu weyn halkuu inaga soo galo arimaha dibadda waxa weeyi xoolaha ayna u dhoofino adduunyada kale amba sacuudi ha noqoto amba wadamada kale ha noqoto de haddii badaa cas iyo khaliijku a khatar caynkaasa galo dee xooloma dhoofin karo xoolahaynu inagu adduunyada kala imanaynay ee wadanka gudihiisa dee lagu cunayey amba lagu, lagu huwanayey amba mashiinadii iyo dee wixii wadanka imports la keenayey lasoo dibada laga keenayay iyaguna khatar bay galayaan inay xidhmaan markaa dhaqaaleheenu aad buu ugu xidhan yahay nabadgelyada bada cas iyo khaliijka aad buu ugu xidhan yahy meesha wadankaa yaman la yidhaahna waa wadan aad iyo aad u kadeedan haddii iyaga gudahoogiina waa kuwa iska haysto oo dee xuudiyiintu waxay ka mid yihiin dadka woqooyiga ku nool magaaladii sanca iyo hareerehegiiy intaasay qabsadeen xaggan koonfureed ee cadan weli waa la ysku haystaa marka yamani wwaa khatar cusub inay keeni karto oo inagana wax badani oo khasaarihii u naga soo gaari haddaynu nahay reer somaliland w hagaag rofesr waxaan la soconnaa in gashanbuur ka kooban toban dal u maraykanku garwaden ka yahay ay badda cas doonayan inay noqdaan wadamada ilaaliya markaa somalilan iyo wadamadan kalena aanay qeyb ka ahayn maadaam iyaguna ayihiin wadmada badaasi degan madaxwenaha somalia waa kan hadda ethobia jooga hore jabuuti u tagey dhaqdhaqaaqyo noocaasaa jira arimahaasi somalilandna saameyn bay dabcan ku keenayaan gaashaanburaysigaas aanay somaliland qaybta ka ahayn iyadoo horena u dalbatay in lagu biiriyo amaba lagu daro maxay somaliland ku keeni kartaa waa arin maanku daa murugeegu badanyahay oo dee wadamadan waaweyni adduunyada dee u taliya mareykankuuugu horeyo wadamadan uropean unionku a u jira dhaaalihii iyo milatarigii iyo wax walba deiyagay ku ururtay

oo de wasaaraddan arimaha dibaddu <much> ya yeah? eh, maaana fadhiidka noqota ay kor u soo qaato eh, waa -wa -wa laga maarmaan oo layna ogaado inan jirno xeebtan aan wax ku leenahay oroo radwaxaao dhame ay isku hagaagaan oo laga shaqaynayo nabadgelyada xeebta in la ilaaliyo si maraakiibta isku xidaya dhaqaalaha adduunyadu sidee nabadgelyale ay ku haqaystaa ku maraan eh, in laga wada shaqeeyo waa mid dani ugu jirta cid walba mareykankay cid dani ugu jirta uropean unionky dani ugu jirta wadamada kale ee asia dani ugu jirta inaga geeska africa iyo somalilandna dan baa nogu jirtoinaguna ewaa in codkeena la maqlo goor walba la maqlok sanadoodgu dabe an u hadlayay wasaaradda amuuraha dibada ee somaaliland fadhiid bay ahayd intaasoo dhan in kor loo soo aado oy noqoto meel quwad le oo hadalkeygu adduunyada gaadhaya yinay noqoto waa lagama maarmaan taasina de waxay ku xidan tahay hogaanka somalilan iyo dadka wadanka gudihiisa iminka hogaanka u hayaa inay dib uga fikiraan waa hagaag ugu dambeyntii rofeseere waxaynu galaynay amaba aynu galnay sannad cusub aba kun afary aaatan ilaahay haynoo khayre filashooyin fara badan baa duniyada la doonaya amaba laga filan karaa waxyaabaha dhici kara sanadkaasi haddii aynu si gaara ugu soo koobno somalilan iyo soomaaliya oo dadka somaalidu badanaa ay gobolkan ay ku nool yihiin labadaas degaan maxaa la filan karaa aamaba dhacdooyin nouceeyabaa laga filan karaa haday noqoto dhanka siyaasada iyo isbedelada kale eenolosa inaga hadatahay somalilnaarajeaa aad iyo aad ufilaa heyga ugu horeya inuuyahayoe nabadgelyada inlasi xooj oo aana dagaalo cusub iyo buuro la gala iyo waxaasi da ann anaan dib ugu noqon waxaasi waa dibi socod arintaa maxaanku dhahaa beriga ee laascaanood iyo soolna in xaradhaamo cusub iyo ficil cusub iyo maskax cusub la keeno oo qaboojisaa oo bdadka dib sheeko cusub ugu furtana waa lagaba maarmaan taasuna vishiin ayay u baahantay aragti dheer yiyo aduunya cusuboo laga fikiro sida loo abuuray arinta laakin taa ku xigtaa nabadgelyada somaliland waxaweye doorashooyinkaas moranka doorashooyinku goor walba khalkal an loo baahnayn buu wadanka kea soo l anuu waxaan rajeynaya dowladana aanku guubaabinaya madaxda baarlimaankana aaku guubaabinaya iyo dadka kale dhaqanka haya yo maaay danaha waaweynee ummada soomaalida doorashooyinkaa si xalaala oo loo siman yahay sanadkaa soo socda inayna u galo doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada haddii layse saaray in dee saddex iyo tobankiiba ururba ay sidaa u galaan yeah. mm -hmm. Sad, saddexdii sii joogay iyo tobankan cus ay sidaa u galaan laga shaqeeyo anu waxaan qabaa adduunyadu u mareykankani ugu horrey

si wanaagsan loo tartamay ciddii soo baxda loo duceeyey waddanka intiisa kalena ay daba galaan oo sidaa u taageeraan deetana aynu shaqo cusub bilowno oo ah dhaqaalihii somaliland sida loo dhisayo aqoontii somalilan sida loo dhisayo caafimaadkii somaliland sida loo dhisayo siyaasaddii dibadda ee somaliland sida loo dhisayo waxbarashadii somaliland sida loo dhisayo dabeecadannabaad guureysa sida deg deg looga hortegayo howlo badan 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 oo culus ban horyal hadaynaa reer somaliland muftaaxeedu waa dimuqraadinimo xalaala tartan xalaala oo loo siman yahay oo la wadaleeyahay muftaaxa hadaynu rogno oo albaabka aynu furno wax badan أو بركلا أي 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 صوب بحدونا أنا إلى هو حنكر رجينا يا أم بريا لبكون إي أفريل لبطن كونو نقضو متقولوا عصب وكانت ومدي أديا لاند. أدي يا ضد ما سنتهاي برفسارة.